كسو دواو قلقلة نيوز قلقلة نيوز واحد كده على عنكرتا أما بعد كأخ سكرتا ورقة ضل كاجا إيو قوة عالم كأودن قلقلة نيوز واحد كده كرتا ورر سوان أو حقيقة حموغانين قلقلة نيوز قلقلة نيوز kulanti aan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan dawdayaal wareysigan galabta idin hayo ayaa waxa uu ku saabsan yahay sida aad ka aragtaan fadhigeenan studio magaalada Minneapolis saadiya salaad samatar oo iga soo horjeeda ama waa garbkayga bidix fadhida oo iyadu qortay buug lagu magacaabo 4.5 oo ka hadla ama ka hadlay dhinaca awood qaybsiga iyo qabaailka Soomaalida. Saadiya oo aan hore wareystay ayaa ii sheegtay in buugaasi ay ku kaliftay cadaalad darrada guud ahaan waddanka Soomaaliya ka jirta iyo sida wax loo qaybsado gaar ahaana Puntland oo ay ka soo jeedo. Faahfaahinta wareysigaasi ayaan idinka dilin ee marka hore Saadiya Salaad Samatar aan ku soo dhaweeyo studio-heena Minneapolis. Saadiya soo dhow marka hore. Buugaagu bal in yar hadda waxaad dadka u sheegtaa Saadiyay waxa uu ku saabsan yahay gudahan walaalo buuggayga horta wuxuu ka hadlayaa cadaalad xumada Soomaaliya dhan taala maadaama aynu ahayn waddan aad iyo aad u quwad badan wax walba soo maray gumaysigana waqti hore inuu ku dambeysay oo dowladaha ugu caansan ee East Africa aynu ka mid ahayn waa tii dowladdii burburtay dowladdii dhexe ilaahay uu naxariistay siyaad barre madaxda ka ahaa ee Soomaaliya wixii ka dhacay waa ogeyd maalin walba jabhad iyo qoloyinba qolay uga dambeysay laakiin midii ugu darnayd waxay ahayd markii qolo laba qolo loo kala qaybiyay Soomaaliya saddex qabiil loo kala qaybsamayo wixii Soomaaliya dadka siday wuxuu qaybsan jireen oo haday ahayd dad cilmi leh haday ahayd aqoon haday ahayd deegaan wixii dhan la hilmaamay marka taas ay u kalaftay inaan 4.5 aan qoro midii igu sii kalaftayna waxay ahayd reer Puntland baan ahay waxaan ka soo jeedaa deegaanada Puntland dadka aan aaminsanahay dee asal ahaan dadka u deganaa iyadana markii ay dhacday 1998-kii oo 98-kii ay Puntland la aasaasay iyaduna da qabiilooyinka laga bixiyay positionka aan ka mid ahaa saasna way ku jirtay awood qaybsiga dhinaca Puntland markii la yeeg la dhisay 1998-dii bal sida loo dhisay iyo waxa hadda ka khaldamay iyana bal in yar noo dul mar walaal horta Puntland sida uu ogtihiinba markeeda ugu horeysay waxay ahayd jamhado aasaaskeeda ugu horeysay SSDF baa ugu weyneyd marka saddex jamhadood bay ahayd SSDF iyo SDU iyo USP saddexda jamhadood baa loo kala qaybsaday jamhad waxay ahayd jamhadii SSDF oo aan aaminsanahay nacam markii la isku qaaday jamhadda ugu badan ay ahayd oo majeerteen iyo mooracas iyo mihri bay ahaayeen midna SSDU bay ahayd oo tanade daarood oo ah leelkase iyo Yuusuf daarood oo awrtabla ah iyo USB oo dhulbahantay iyo awrtabla ah dhulbahantay iyo sorry warsangeli ah saddexda qaybood bay kala ahaayeen sida loo kala qaybsaday marka saddex jabhadood oo qabaail huwan magacood bay ahaayeen waaye sida wax loo qaybsan horta anigu mar walba waxaan dhahaa Puntland hal xaaraanihi ma dhasho nirag xalaala Puntland aasaaskeedii hore ayaa wuxuu ahaa xalugu qaybiyey si aan xalaal ahayn sidee loo qaybiyey waa sidee sida loo qaybiyey walaalo waxay ahayd qoladan SSDF oo majeerteen iyo mooracas qabiilooyin waaweyn weeye markii aad fiirisid markii dowladdii dhexe ay jirtay waxaad dareemi kartaa qolo walba sidii ay ka ahayd ilaan kii deganaa gobollada waqooyi bari kii deganaa gobollada dhexe kuwii midug deganaa haddana waxay ka muuqan jireen sida dowladda Soomaaliya ay ahayd sax hadday ahayd tii Cabdirashiid tii Aadan Cade tii Siyaad Barre ayna ka mid ahayn nacam majeerteen waxay qaadatay 30 kursi marka la qaybinayay waa baarlamaanka waa baarlamaankii way waa markii laba saddex qaybood loo kala qaybiyay mooracas oo ah dishishaana waxay qaadatay saddex meheri oo markii hore loogu magac daray oo la siiyay saddex kursi waad garan kartid xaq ahaan meheri waa dad la simantaaro way ka yiriin waa ognahay laakiin positionada ay kaga jireen waad garanaysaa haddii ahayd Soomaali weyn iyo haddii ahayd markeeda hore oo Puntland meesha ugu daran oo aniga aad u la yaabo oo la dadkii markaa wax qaybinayay dad waaweyn bay ahaayeen inkastoo dad education ama dad wax qora aysan ahayn
تنظر دارود أو للكسا أو ديغان كأي دقيهين إيه إنتي تريليغين أدى أقرن كرتد واد قران إيسا إيه أور طبلو أد قرن كرتد نمبر كأي كأهايين باق قولونا واحل سيا لابا كرسي قولونا واحل سيا لابا كرسي which is no one had a kahli jiray hata ay seen jirin iyaguna ay barhaal isa ku ahaayeen sida umalaysid dad 4% oo kale waxa ku soo haray qoloyinka kale 18 kursi la siiyay dulbahanto oo 17 la siiyay iyo ursangali oo la siiyay 9 kursi waxa mucjisada ah caliyo oo mararka qaar kood aan la yaabo waxay tahay saddexdi la qaybiyay madaxweynihii qabsadaaba ilaan waxa wax loo qabiyay baarlamaan baarlamaan wad aragtay si kasta xaq daraha ka soo dhamaato laakiin hadii la qiyo wuxuu bilaabay inay sidiisa ku joogan madaxweyne kasta oo qabsada wuxuu ka sii bedelaa qorshe isagu doono la yimaada sidoo doono isku daraa sidoo doono wuxuu uga reeba anaga maan meheri baanahay qol saddex kursi baan haysanay hadda kursi baan la ka haray oo mid ku haray labada kursi madaxweynaha qabsada dib u tuuray oo meesha laga saaray oo meesha laga saaray yaa la gelinay marka meeshiini taqalo uu noqolo mid waxa qaatay majeerteen midna waxa la siiyay leelkaas aanu uga maxmi saddex kursi waxay ahayd xaq alisa inay 10 kursi haystaan way marka aad leedahay 30 kursi ayaa qayb qaadatay cross mission waa 6 iyo 6 marka saddex iyo 30 kalena waa qabaail kala duwan sama qabaailka kala kala duwan waa marka 30 kan majority noqon karin ma iyadoba majority horta marka ugu horeysa 6dan iyo 6da kursi oo baarlamaanka Puntland loo sameeyay dad waxa jira walaal meesha laga bixiyay hata aan ku jirin ma dhibaan waxa degan Yemen oo aad ogtahay hadda markay address loo kuraas ay ku leeyihiin dawladdaas weyn oo dhexe waliga ma aragtay ma dhibaan deegaanka Puntland siiba dhinaca mudug iyo dhinaca bariba waa number badan weeye waaye su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo sadiye 6 baan noqoto majority ku cidday doonaa noqoto jagada madaxweynenimada marka loo tartamayo Puntland ma cid gooniya ba iska leh si waa loo sameeyay dastuur ahaan maya dastuurka marka uu qoray horta dastuurka Puntland waa mid madaxweynihii waxaan u maleynayaa dastuurka marka la qoray waqtiga cadda haystay bay ahayd cadda waxbu ka sii bedelay farool waxbu ka bedelay ninka doona waxbu ka bedelaa hadda xataa waxaan maqlayay Cabdiweli inuu ku tala jiro inuu wax kale ka sii bedesho waa wax qoladii la doono alxayn laakiin 6dan iyo 6dan ka kursi ee Puntland xildhibaanada 13 ka kursi Maxamed Salmaan baa hadda u talaya oo cadaan ah qisada iigu cajiibka badnayd oo aan rabo horta mararka qaar kood aan ka yaabo waxay ahayd doorashadii ugu dambeysay waxaan joogay Puntland aniga way walaal waxa dhacay 16 nin baa sharaxay 16 ka nin oo jigada madaxweynaha isku sharaxay oo jigada madaxweynaha isku sharaxay way 16 ka majarteen bay ahaayeen laakiin waxa la yaab lahayd 16 ka 15 ka mid ah waxay ahayd Maxamed Salmaan ninka loo tartamay inay Maxamed Salmaan marka haystay saddexdi kursi oo hore oo dawladda way soo dhameeyeen marka qof walba wuxuu dhahay yaa isa soo sharaxi doona saddexdi kursi waxa jeeday sanadii tagay Cabdulla Yusuf Cabdi Muuse iyo saddex qayb oo hore iyo farole oo Cumar iyo Ciise Cismaan ahaa way doorka waxa la filayeen cid kale meesha inuu qolo kale soo wixday laakiin waxa ba cajiib ahaa waxa joogay 10 nin oo xul ah oo dhul bahanta ah hotel kale deganaa laba hotel ba kale degan waxay sugayaan in ayba aysan lahayn ba in madaxweynenimadaba waana rag hadii aad fiirisid quality-ga reality markaan wax kuula hadlo dadee raggaas ka quality badan laba waxay ku kala jiraan hotel waan weydiiyey waxaan ku jiraa maxay nimanka ku jira oo waxa la madaxweynenimada sugaya madaxweynaha labaad in madaxweyne ku xigeen noqdaan marka waa ka samreebay inay madaxweyne isu sharaxaan ma xataa maba soo hulinayaan ba mucjisada kale waxay hadana oo aan yaabay dhinacaan la waxa kala degan warsangali iyo leelkaas waxay sugayaan markay madaxweynaha la qaato ama jeertan qaato oo madaxweyne ku xigaan dhulbahanta soo qaato ayaa baarlamaanka loo kala tartamaya marka miyeena yaab ahayn fiiri shaqada walaal waxay tahay nimankan u tartamaya oo 15 ka ah baa hataa waxaysan ahayn dad iyagu u wada leh kursigii hal nin baa wuxuu ku jiray oo Cali Salmaan Maxamed Salmaan ahayn iyagoo wada majeerteen qisada iigu yaabka badneyd waxay ahayd ninkii ugu soo hadlay uu isa soo sharaxay bari markuu ka soo gudbay oo uu dhinaca nugaal u soo gaday faro la hadlay wuxuu yiri ma uu soo geli karo garow gudaheeda which is maalin walbana maxaa soo geli jiray 15 nin oo kale baa mid kaalkac ayuu kasoo galaa mid bari buu kasoo galaa ciidana lama hadasho markuu maraya dangarayo uu madaxweynu hadlay markaa farool wuxuu yiri ma soo geli karo Cali Xaaj magaalada sharaxaaj ma soo geli karo anu sharaxaaj weligay ma maqleen laakiin reality-ga ninka markay la wayaga barsita bay bixiyaan way hadlaan meel ay ka hadlaan ninka igu macquulsanaa buu ahaa intaan dhageysanayay
واحد دعي معجزة لياب كله أو بطلان هاي ستان كوشيغي ياي اسمات شوغة انت نان اسمات اوغلين دادك كان امكاد ايدين ساد لادا هاي حال خيرون باد مودا انو ماشي ورديان دادك ملعق بيكو هايستان محوق بيكو هايستان علمي بيكو هايستان سببت اسور تقلسين ايو المرول بيسو تاقان محيطان ولا هورتا هل شاكو يربان كور رباينا كود حقليو نين واحد شري حتى كور بوك هاي waxaa la yiri suuga somada arkeen meesha xayawaanka lagu xayawaanka lagu xireeyo maroodi yar baan in cadaan xayawaanka ku soo darsado marka silig yar buu ku xireeyo maroodigu marka uu bilow jiray maroodiga ilaa 3 bilood markuu jiray siliga yar inuu soo goyn karin buu arkay mudda la joogay maroodigu waad garanaysaa awooda uu leeyahay uu si weynaday uu weynaday maroodiga 8 jir ah baan in afrikaana oo kenya ka yimaada oo maroodi yaqaana awoodiisa isu dhiyay uu meesha soo galay wuxuu yiri ninka cadaanka wariyaha meeshaan iska laho ninka baa loo geeyay wuxuu yiri niyo siligaan yar silsilad aan yar ugu xiran maroodiga lugta ugu xiran sidee baad ugu aaminta ila maroodi anigu aan aqaanay wuxuu yiri waagu yaraa ayaa siligaan ku xiran marka qisa horta ku sheegaya butland asaaskii la asaasay ayaa dadkaanu ay isa siiyeen dadka dhan oo degana waxay ba aaminsan yihiin nimaan maxamuud saleeban ahaynba inuu waxba qaban kale waxaana ku cadaynaysaa caliyo maxamuud saleeban cali saleeman waa saldhishe marka tiro la dhahno reality loo hadlana anu si fiican baan u kala qaadnaa cali saleeman cismaan iyo cumar oo la isku daray ama cumar iyo ciise isku daray cali saleeman leegihiin sidee bay ku dhacday in nin cali saleeban ah intuu isa dad kale ma aha intuu isa soo sharxo meesha istaaga la dhahay soo gali uusan isin boqorkii ka hadlin uusan isinkii ka hadlin oo aqoonyahanada isan ka hadlin sacdee arrimahan ma daraasad aad samaysayba mise waa arrin xanaaq iyo cadhi kuu kaliftay hadalkaagu walaal aniga waxba kama xanaaqsanayo horta ninka qabsanaya maahay kan loo diiday inaanu maanahay marka horta xanaaq maba soo geli karo runtii meel butland miyaad ka soo horjeeda mucaarad baatay mise waa jeceshahay maayid baatay maya anigu reer butland baan ahay reer garo waan ahay butland iyadoo aan jirina reer garo waan ahaa saasayaashii waxaan ahayn wilicaada waxaa diidantay ma maamulba mise waa qabiil ma walaa waa qabiilka oo qaabka daran wilicaada waayahay aan socono awood imika awood qabsigaad ka hadlaysay dhinaca bari oo kale butland waxaa dad miisaan leh oo xoog leh oo fara badan ayaa iyaguna ku nool culays intee la-eg bay ku leeyihiin dhinaca siyaasadda puntland wallaahi anigu hole waxaan ogahay oo run ah saddexda bari saddexda kursi cismaan maxamuud inay ka taliyaan un ugu awood badan yihiin whatever ay tahay oo ay jooga marka inta kale oo dhanna waxaa kale da waa dad un matalade runtii marka loo waa magacaanu dadka ani horta waxaan ka xumaaya aan excuse aan ka bixinaya ereyga ah marka lasoo qaadqaado ama butland ama majeertan iyo majoorata la sheego shaabad baa jirta qofka la iskaga dhufto hebel mahebel maanta wax halkaas ku hadlayaha majeertan bin cebiye irisna no majeertan oo jira male anigu waxa keliya aan ka hadlaya waxay tahay maxamuud saleeman nimanka siyaasiyiinta u haya dee anaa fair people realityga waaye gaalkacyo dadka laga soo doorto iyona qabaa'il yareer baa jira oo qabaa'ilka waaweyn kamid wala waa meesha ugu dulmiga badan waa tahay can you believe it 8 qabiil oo majeertan oo markaan kuu kala tiriyo aada adigaba yaabaysid waa laba kursi ka dhexeeya oo 8 ay ku toogaystaan oo dad wada mutacalimiina oo dad wada deegaankiila ay jirto adiga sidee bay kula tahay 8 qabiil maxaa la dhahaa geesaxun maxay tahay geesaxun geesaxun waa magacyada aniga aan la yaabo waa 8 qabiil oo mudug degan oo qoloba qolada kale ay ka magac dheer tahay oo waagii waqtiyadii la joogay dowladdii ay jirtay dad madaxa oo waaweyn ku jiri jireen laba kursi baa u dhexyaala 8daasay ku toogaystaan qabaa'ilkan aan dhistay inay maamul ka samaystaan puntland la baxay dulmiga imikaad sheegaysid iyo cadaalad darada markay arkeen ma jiraan qabaa'il toos uga baxay oo iyagu dareemay dareenka aduguna aada leedahay qaatay oo le meesha cadaalad daraha ku jirta meel aan kusii jiri karno maaha horta walaalo puntland musaaracada soomaada arkin markay wareegsan tahay mar waxaa jira iyagoo gruuba oo badan lasoo wada geliyo legdinta legdinta malaba qol qof baa la tuuraa puntland qoloba maalin baa laga tuuraa rinkahaas lagamana hadlo cid ka hadli karta xataa ma leha oo ku jirta anigu waxaan ogaa mar ay samaysmatay maxaa la dhahaa soo lisanaagixayn la sameynayay dacaydihii badnaayo la sameynayay oo lasoo kala jiidanayay qaar laaluush la kala siinayay ilaa wixii wax laysla wada yaqaan weeye oo la wada ogyahay dadkaanu jaban iyo china kama aysan imaan waa dad kulli isla wada dhashay oo wada degan meeshii wada degana anigu ragor waana garow walaalo anu ataa ku gelin keliya waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo garowa waxaan xasuusnaa laba xaafadood bay ahaan jirta xaafad la dhaho wada jiro xaafadul carab iyo xaafad kale xaafadda qabiil aan degin ma jiro
وقروا أي كأساس مطية خنت مركا عاوها عزم محمد باويرا مركا قبيلة ذكر الله سكثيري مركا نعملوا وحي عرسال حبا دقنا ريح السبا دقنا أورتبلا دقنا ورسنقلي با دقنا أمالا دقنا علي شبهيل با دقنا نعم وحان كاقا وضا ما انت عيدو وحكا أنا مجرتو أنا عزم محمد هاي ولي قد قبل إيه دقمي عزم محمد سكوما قبسان نينكو قبل كهي ساوى عزم محمد نينكو دقمضا هاي ساوى عزم محمد كن بولس كهي ساوى عزم محمد نعم وحا أركيسا إني وح عدالة إيسان كتشرين خير كمركة إستاقة سؤال شئ ودستي مربين أخوصا نقضة خير با إستاقة هادي مامل كشالي بطلان 1998 لولا سمايستي أي صدحي طبني نو محمد سليمان أي كتاليا وكلير دبعا لول بحان تواتو قدودي أو بحي تعايده لفذني ووشيد يوحي لسميني نعم يجي إن لك اللي لالوشو إن لددك اللي بابي إنا نقفب وسلميل إستاقة كرن أي العدي للكسا حناقي مر مقعبي لبحين سوى خرون ميل بيستاقة meeshan walaal ma aha butland realitygu ma aha meel la wada leeyahay ana mid kale oo rabay inaan cadeeyo waa meel bulistaan butland lama wada laha butland reer ba maamula diitaas shirso dadka baarlamaanka ku jira ee qabaailka kala matalaya maxay sidaa ugu hadli waayeen oo dhawaa meeshan cadaalad ka jirto mid ba ku sheegaya cali xararo nin waxa jiray ma maqashay la dhaho indhabuur oo dhul bahanta aha oo waa markii koowaad ugu horeysay ugu dambeysay waligaa baarlamaanka butland hal ma arag yaa waxa shinka sahle ninka faro la su'aalaha waydiin jiray samaxay sidid ninki waxaan u soo joogay anu garwaan joogay in warqad loo soo saxiixay oo garaadkiisi uu u soo saxiixay oo garow ku soo laabtay waaye su'aal kale ku waydiyo dhinaca isimada oo kale maxay qabaan iyo walaa horta isimada saddexda maxamed saleeman baa ka shaqeeyay waaye oo realtiga ah isin aan isin laga daba keenin ma jirto waliga ma maqashay islaam islaam bashiir isin kala laga daba keenin miyaa maqashay hadda wariyaha oo caana islaam bashi islaam ciiso laga daba keenay boqor laga daba keenay nin kale ma jiro laakiin isin aan isin laga daba keenin oo mid kale lagu dul jabin haduu u diido ma jirto butland isimadeedu waa loo yaro markeeda horeba waxay walaal diin ku yimaaday ma ahayn wax dhaqan ku yimaaday bay ahayd dhaqankiina kuma jiraan oo dhaqanka ma sameeyaan hal qisaab aan rabaa inaan kaaga dhaco waxaa jirtay markii doorashadu intaysan dhicin baana waxaanu tagnay boosaaso cadde oo siyaasidiin madax ka ah burhaan boqor oo boqorka oo ka ah isimo wata anigoo civil society u doodaya baan waxaan iskugu tagnay Nicholas K. Boosaaso nimanka maalinkii cadde iyo aniga aad baan u aaminsanaa waxaan u malaynayay inuu yahay nin butland u doodaya sababtoo ah markaan dhibaatooyinkayga u soo bandhigana way noo garaabiyeen dhulkay garaaciyeen waxay lahaayeen waxaan xaq ma aha soli sanaag cayn way go'day dhul bahanta la baahdeli carab waa horaa la saaray reer walwa la baabiyey waxay wateen cabdiweli maalinkuu cabdiweli uu qabsaday ama war hadal hadal ka maqash cadde oo doodaya miya arag oo ka hadlaya waa maya marka ma jirto waa huu haa la isku dhigo walaal isimaduna daacad ma aha oo ilaahay darteys kama ay hadlaan siyaasi butland oo awood lana maba jiraba buuggaaga waxaad ka hadashay jabhadihii SSDF USC SNM USP iyo kuwo kale oo aad buugaa ku soo qaaday in ay dadka Soomaalida u sheegeen in cadaalad darro ay ku hayso dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre oo madaxdu ahaa in arrimaha markaad imika ka gadaal fiirisay hadalkoodii rumu kula noqday mise waxa ahaayeen kursiga iga kac walaal waxay ahayd wax been ah annaga aaminsanayn aniga waxaan aaminsanaa nin aan Maxamed Saleeban ahayn marka riyaalada aan ku sheego waxaan aaminsanaa cadaaladba inaysan jirin aan dadkan markaas waxay wadeen ay run tahay su'aal kale ku weydiinaya dadka qaar baa qaba in sacdiye adiga laftaadu aad xildoon ahayd oo ama baarlamaanka aad doonaysaa inaad soo sharaxid ama lagu doorto adigoo reerkaaga matalaya amaba wasiir reerkiisa matalaya aad noqotid weliba xilliyadii dambe aad tiri doorashada markii loo dareereeyey waxaan joogay magaalada Garoowe xilliyadaasi hawshaas markay kuu suurtagelowday ayaa dadka qaar qaba inaad bilowday in aad markaasi dagaal dhinaca saxaafadaad gashid oo aad ku shidid Puntland arrintan maxaad ka warnay horta walaal anigu reer Puntland baan ahay Kagaro waan ahay waxaan ka soo jeedaa Puntland dad baa waxay u haysaa in 1998 la aasaasay way dad baa u haystaa 1998 lama aasaasay 1978 baa Puntland la aasaasay loo dagaalamay markii la dhahay xuquuq waxa la raadinayaa gobolladaasa waxaan ahay qabiilka ugu weynaa oo runta markaan ku sheego reerka kaliya oo waxay ahayd waagaas dadna xoolay lahaayeen dadna tuulooyin iyo baraago iyo waxaas lahayn reerka ugu horreysa dhaawac soo gaaray baan ka mid ahaa gabar cali xararo soomaaliya oo butland joogta oo toogasho lagu xukuma gabar carab saalxeed ugu horreysay cajaab carab duurbal dhaa weli weyn noosha garowe joogta xataa lama soo qaado maxay sameysay
waxay ahayd dadkii ka soo horkajeeday dowladii siyaad bareelo gurbaankii markaan loo tumiyay runta u maleeyneenay dadkii waxay ahayd gurbaanka raacsanaa oo gabdhihii ugu geysanaa ugu farfarconaa bay ahayd oo toogasha lagu xukumay minis waqtiba waqti bay joogtay waa la socotaa taariikhdu sida ahayd minis ereyga waxaan rabaa calan kaaga jawaabo ah ma waxaad nacam soo kacday anigu horta Puntland hadda xilka doontana xaq waa u leeyahay Puntland xaq waa u leeyahay Puntland rabaan hay sir baan u wardi karaa siyaasi kastaa noqon karaa sababtoo Puntland baa gabdhaha jooga oo u ordaya xaq ay leeyihiin baa horta leeyahay way waqtigaa ina ciriiraya calankan mar dhaweed baad igala hadlaysay muxuu calankan walaa calankan waa been calan reality anu mar rabna waa dhahaa maxaa jira calankan horta waa calanka farwal uu sameeyey laakiin reality-ga anigu waxaan aaminsanahay dadku amrun ha u qaataan ama been ha u qaataan saddexda calaamadood inay ciise cumar iyo cismaan tahay wax ka jiraan ma greenkan iyo white-ka iyo blue-ga maaha fasirada sameeye laakiin anu fasirada ma sameyn waa say tahay reason-ka ay ku tahay walaa waxaan ku cadaynayaa hadda waxyaalaha keliya oo aan ka naxsanahay waxay tahay cabdiweli meelba inuu istaago dhaha federaal uu ka hadlo soo maad arkeen Puntland Soomaali weyn marka maadiga calankan maadiga sida u qaatay saaxiibada mise maxaad waxaanka hadda kaan rabaa inaan kala hadlo calankan waxay tahay marka uu nin soo istaago madibaana ama leelkasa ama awrtabla ah ama qabaail kala ah oo intuu istaago madaxweyne Puntland uu ka noqdo ama intii la dhaho beenta hadda la sameynayo xisbiyada la sameynaya aan 10 magac oo reer hebel aysan soo sameysan markaas wuxuu noqonayaa calankan calan u dhigma Puntland middeeda kale dowlad federaal oo kontrolaysa oo dhexe Puntland ma laha isin cadaaliye ma leh siyaasiin ma leh Puntland hooga lagaga nool yahay wadda meel ay ka jirto oo gobol ma jirto reerkaasa haysta inta ka haysatana dad badan oo xurma leh anigu maxamed salmaan oo dhan ma dhahay siyaasiyiinta usoo kacday ninba ninka uu ilaahay ka fog yahay ninba ninka uu ka goyistaysan yahay baa usoo istaagta marka ma aha Puntland meel la wada leeyahay anu saasaan ku iray reer baa leh calankaana reer saacadiya meesha miyaana rajig ka qabin oo markaad saa u hadashid oo kale berrika maal miyaad ku noqonin meesha walaa waxaan ku socdaaba saddex bilood ka bacdi maxaad is leedahay baa sidee lagu qabili karaa oo anigu dee markaan joogana runtaa sheegana runtaa ka hadlaa runtaadaawood markaad muujisid sidaad is leedahay baa reaction ku noqon karaa dawlaaliya walaal aanu cidna dacaawa cadaalad xumana ma ku samaynayo cadaalad xumaa kasoo kajeeda cadaawadna ma aha ma in ay siyaasadda nimanka haysta ay xaq darro ku sameynayaan oo ummaddii baabaasan tahay miyaan cadaalad xumo ku hadlayaa dhaliishaad muxuu xasiid baa mise waxa weeyaanu igagay warka waxaadsa saxaafadda inaad si weyn uga dacaysid Puntland iyo maamulkeed maya waxa weeye anigu Puntland rabaanahay inay waddanku hagaagsamaan oo xaq loo sameeyo ayaan anigu aan jecelahay mana jecel dadku inay kala go'aan laakiin hadday kala baabaasayeen hadda qoorta la iskaga taagaya hadda nin walba uu socodkiisa xor u ahayn sidee wax lagu sixi karaa waxa walaal lagu sixi karaa oo keliya horta Puntland waxa ka dhamaatay hebel baa mutacalima waa ka dhamaatay professorka hadda la dhahayo wuu qabsanaya waxbuu bedelayaa aan waan ogaa inuusan isagu uusan waxba ka bedeli kii hore kenya la qaatay wax badan walaal farole farole waxyaalaha keliya oo khaladka ay ahaayeen wiilal yar yar oo siyaasiinta u ahaa ayaa mar walba anagu kusoo horkajeednay oo aan wada naqaanay oo anagu gobolka ani aan ku dhashay ahaa isbedelka aad filaysay ma dhacay markii cabdiweli qabtay maya runtii everybody know igu noqo saxidii sida wax loo saxayo sidee isleeda baad Puntland wax loo hagaajin karaa qof walba inuu qowlkiisa xor u noqdo gobolkan la sheegayo nin walba meesha uu kasoo jeedanayo inuu xor loo noqdo mideeda kale marjicii loo sameeyo goboladan qolo walba magac cismaan maxamed bare iska ma laha garowan ciise maxamed iskoon cumar maxamedna gaalkacay iska ma laha marka run loo hadlo reerkiina aad ka hadlaysay saddexda markii hore la siiyey markii dambe mid lagu soo reebay haddii maanta berrika maalin lix leen ka dhigo cadaalad miyaa mise waa cadaalad anigu ninka walaalkay ah oo kale hadda midaan u doonaya leelkasay awrtabla malga maqash meel uu kaga jiro Puntland marka runta loo hadlo ma jirto awrtabla ma maqashay leelkasay mee leelkasay waa leelkasay waa tanada daarood ma aha laf ma jirteen ka dhisa loola dhaqmaa maamulka anigu ma ka hadlay reerkayga hadda ani meesha ka waran siyaasadda anoo reer Puntland maxaa ii geeyay inaa 0.5 ka mid noqdo oo anigu saddex kursi aan Soomaali weyn aan ku haysto magaalada ani aan ku dhashay aan waxba ka noqon karin cadaalad xumad aan ku sheegay iyo calanka la leeyahay taasaa keenaysa marka reality-ga markaan ku lahaa markaad maamulka dhaliishid iyo nidaamka system-ka ka jira meesha dadka shacabka reer Puntland iyo aragtidooda wasiye walaal dadku baday waa maroodigii xirnaa weeye dadku maba aaminsana ninka Cali Saleeban oo Maxamuud Saleeban la dhashay oo magaalada soo gelin la yiri oo laga hadli waayey maxaa u maleysaa dadkii kale wadnahaba sii go'a taladaas siin lahayd inay xaqooda raadsadaan oo maxay horta marka ugu horeysaba marka ugu horeysa hal xaraan miyey hal nirag xalaala dhashaa
بطلان أساس كده هرا حارانها مركا ما يندم لوغو نغضا بعدنا اسمك الليستي ما يددكو إني حتى قول كوضا إيكا هالكران إني حقوق دو درات سنكران إن ماها إنو غير وقف دوبانيا إسن إنو وقف دوبانيا هين ماها أن دين تيس أن كمان أدقو ولا الوقت بطلان وايا وقت قو عرير نو أسعليا نو سوق بقبيننا سواشو قد مسان كوي دين أحوي محاد كولا تلان هاي دولاد إيا مامركا بطلان أنا قرأت الدين الإسلام في اللون نقضه كلية رياليتي وحال غرد من كرا 1998 كي بطلان ما وضع الألان دادك وين نشرني سو ما وجد وين نشرني أنا قاعد هذا مركا إلا ده رير كينا محمد علي مرة جنرال كي 1960 كي بسوا قال كعيا كنا شيء جنرالها عبد الله عن عمر ده 1970 وقال كعيا كنا شيء بجنرالها ويلشوا دي يولا لود بقال كعيا شو وحبنا كمعها marka xuquuq horta sidee lagu raasan kara goorma horta noqon karta qof adigu sideedaba meesha aad u dhalatay ama u hadli kara ama xuquuqdooda raadsan kara marka xaq jirto wagaag aad iyo aad bal mahsan tahay daawadayaal intaasii ayaan ku soo koobayaa barnaamijkaasi ama wareysigaasi aan la yeeshay Sacadiya Salaad Samatar oo sidoo horeba aan ku sheegay qortay buug lagu magacaabo 4.5 qayb kale oo isla wareysigan kamid ah ayaanu dhawaan idin soo gudbin doonaa inta ka horeysa wareysigan aan galabta idin soo gudbinay tan iyo kulankeena dambe وعلى عبد الحراري ودكيتك دمانتي باسي لا ايو نبت قليو كسو دواو قلقالا نيوز قلقالا نيوز واحد كدال عن كرتا اما بعد كأخصن كرتا ورقا دل كاقا ايو قوة عالم كأودن قلقالا نيوز واحد كهدي كرتا ورر سوان او حقيقة حموغاني قلقالا نيوز قلقالا نيوز